agaasimihii hore ee hay'adda BSF ee Puntland ee maamusha ciidamada difaaca Puntland Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi Diyaan oo kasoo horjeeda xilka qaadis lagu sameeyay dhawaan isla markaana diiday inuu xilka ku wareejiyo agaasimaha cusub ee hay'addaasi ayaa wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Galan waxa uu ku eedeeyay inuu xiisad dagaal ka abaabulayo gudaha magaalada Boosaaso waxaana Xuseen Wasiir Galan oo ciidan badan soo dhigay magaalada Boosaaso kuwaas oo laga keenay gobollo kala duwan oo ka tirsan Puntland taasi oo keentay in ciidanka difaaca ee taageersan Diyaano ay iskaga soo baxaan saldhigyada ay ku lahaayeen buuraha Galgala ee gobolka Bari ee Puntland isla markaana ay afariisimo ka sameysteen gudaha magaalada Boosaaso uma durqaadan karaa anagu in ciidamada loo ku soo caburiyo anagoo ah halgamayaashi dalka difaaciye oo u dagaalamayayta markii ciidankaas halkaas yimid waxay ku soo laabteen xarumahoodii waxay si maxalli ah u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo kharaan khalqa iyo dhiba midna ku wada shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland midna waxaan kale u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo BSF inay yihiin walaalihii ka wada halgamayay buuraleyda difaaca dalka oo ayagu ahaa reer wadaag inaanan xukuumi karin waxbad ku ridi karin ciidamada Puntland iyaguna aysan ugu soo ridi karin taliyaha ciidanka waxay walaashintu sheegay inuu u yimid halka kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baal marsan ciidanka BSF hore u qaadeen dhanka kale taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland General Yasiin Cumar Dheere oo ka hadlayay xiisadda loo xalwaayay ee ka taagan magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xaqiijiyay in qaar ka mid ah ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta Puntland ay ku biireen xiisadda iyo baruursiga ka socda magaalada Boosaaso waxa suuqa la geliyaa ciidamo fara badan baa magaalada soo galay baa suuqa socota oo lagu sheekeynaya oo laga soo diray garowe oo amni darro iyo waxyaalahaas keenaya annagu halkan ciidan aanu sheekeynay ciidamadii hore u joogay ma aha ciidan kale ma jiro laakiin haddii hadaf ka fursan weydo waqtigeeda waa imaanayaan in wax qulba inay yimaadaan waa suurtagal marka waxaanu ku boorinaynaa shacabku inuu caynka ula socdo oo nabad ka shaqeeyo cid allaale cid arintaas wax ka qaban karta oo dhex gali kartaana inay dhex gasho waa ku boorinaynaa waxaa soconaya dadaalo ay sameynayaan odayaasha dhaqanka mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo saraakiil kale oo ka soo jeeda gobolka Bari kuwaas oo ku hawlan sidii loo soo afjari lahaa xiisadan ka taagan magaalada Boosaaso isla markaana u dhaxaysa mas'uuliyiinta maamulka Puntland ee uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda amniga Cabdisamad Galan iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay'adda difaaca Puntland ee BSF Maxamuud Diyaano kaas oo ciidan badan soo dhigay qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso isla markaana amar ku bixiyay in ciidanka difaaca Puntland qaybo ka mid ah ay iskaga soo baxaan saldhigyada ay ku lahaayeen buuraha Galgala ee gobolka Bari Cabdin Cadisibe Muqdisho Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom